maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxa ay xukun ku riday Abwaan Naxiimo Qorane oo horay ugu xirnayd in muddo ah magaalada Hargeysa kadib markii lagu eedeeyay qoraallo ay baahiso ay ku taageeraysay Soomaaliya. Xukunkaas ayaa waxaa ka hor yimid qareenadii u doodayay. Waa kan wariyaha TV-ga Soomaali Cable ee magaalada Hargeysa Faisal Fifo oo warbixintaasi inoo soo diray. Maxkamadda gobolka Muradijeex ayaa go'doonta ku dhawaaqday natiijada kama dambaysay ka soo baxday dacwada in mudaagacanta ay ku hayeen, taasi oo dhibana u ka ahaa qaranka Soomaaliland, isla markaana eedaysana ay ka ahayd Naxiime Abwaan Qorane. Waxaana natiijada dacwada ku dhawaaqay garsoore Idriis Maxamed Maxamuud oo ahaa garsoorihii gacanta ku hayay dacwadaasi. Waxaan halkan ugu soo gudbinayaa dacwad maanta maxkamadda gobolka Hargeysa ka dhammaatay oo ay go'aan ka soo saartay ama xukun hadba say dadku yaqaanaan. dacwadaasi oo ku dhibanaa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, lidna ku ahaa eedaysan Naxiime Axmed Ibraahim ina Khadra Cali da'deedu tahay 27 jir, taasoo lagu eedeynayay laba qodob oo kala ah qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 219. qodobadaasi oo ah dacwadaha ay ka dhanka yihiin ama matalaan dowladdu oo lid ku ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Naxiime waxaa lagu sheedeeyay labada qodob. maxkamaddu markii ay dhageysatay dacwadeeda ee ay ka baaraandegtay si fiican u baadhay, waxay maxkamaddu Naxiime ku weyday labadii dacwadood ee lagu soo eedeeyay Naxiime mid ka mid a, kaasoo ahaa qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud. maxkamaddu waxay Naxiime ku heshay qodobka 219 ee xeerka ciqaabta guud farqadiisa labaad, kaas oo xafiiska xiraanta ku soo eedeeyey, isla markaana ay maxkamaddu kaga xukuntay 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah oo looga bilaabi doono maalinta xorriyadda. Waxaa intaa dhankooda si weyn ganafka ugu dhuftay go'aanka ka soo baxay maxkamadda, isla markaana xusay inay ka qaadanayaan racfaan, kuna dooday in dhankooda aan loo garsoorin dhibaatooyin iyo sidoo kale tacadiyo lagula kacay intii ay ku jirtay xabsiga. qaybo ka mid a qareenadii u dooday waana kuwan Jamaal iyo sidoo kale Mubaarak oo iyaguna dhankooda isla afaafka xarunta maxkamadda warbaahinta kula hadlay. Naxiime Abwaan Qorane ayaa xafiiska xilaalinta kusoo eedeeyey. xafiiska xilaalinta Naxiime wuxuu kusoo eedeeyey laba qodob. labadaasi qodob waa qodobka 219 iyo qodobka 212 xeerka ciqaabta guud. runtii aad baan uga xunnahay waxay saaka Naxiime Abwaan Qorane maxkamaddu ku xukuntay 3 sannado xarig ah, kaasi oo si sharci darra ay ugu xukuntay. xukunkaasi runtii waa xukun cadaalad darraa, waa xukun siyaasiya kumanaanaan qancin, sababtoo ah labadii eedood ee xafiiska xilaalinta kusoo eedeeyey eed marka horeba way laash manahe waa tiriyada eeda kale marka laga hadlayo Naxiime qodobka kale waxyaabuhu ka hadlaya waxa weeye qofkaaf la gaadeeyey qaranka, qofkaaf la gaadeeyey hay-adaha dowladda ee dastuuriga sida golaha wakiilada, sharci dejinta, midnaba Naxiime maaf la gaadeen wax alaala waxay kuwaasi ka tirina may jirin. waxa keliya eedaasi loo cuskaday waa buug ay ka qortay federaalka oo markay joogtay Soomaaliya soo bandhigtay. runtii xukunkaasi waa xukun cadaalad darra ahna xukun siyaasiya aad iyo aad baan uga xunnahay. Naxiime keliya waxaa lagu haystaa ra'yigooda cabirtay, dastuurka ayaa xaq u siinaya sida uu dhigay qodobka 20-aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. runtii xukunkeedaasi waa mid cadaalad darra, waa xukun u dhigmoon xukunadii kaligitaliska ahaa. qodobada maanta loo cuskadina waa isla kuwiisiyaad barre ummadda ku caburin jiray. runtii aad baan uga xunnahay xukunkaasi oo cadaalad darraana rafcaan baan ku qaadan. waxay dacwad siyaasiya lagu soo ogay Abwaan Naxiime Qorane, waxaana ka soo baxay go'aan siyaasiya. waxaan ka hadli doonaa guud ahaaneen intii ugu badnayd qodobadii lagu eedeeyey qaabkii lagu xukumay gariiqaankii ugu horreeyay oo sharaxay. waxaan yar dadka u iftiimin doonaa in tacadiyada ku dhacay Naxiime intii ay xidhnayd. Naxiime markii koowaadba tacadii ugu horreeya ku dhacay waxaa loo xidhay aragtideeda. dastuurka Soomaaliland ma qabayn qof bini'aadam ah loo xidhay aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay inuu dadka la wadaago. tacadiga labaad ee Naxiime ku dhacay waxa weeye waxa xidhcid aan awood u lahayn dadka xidhaan oo ahayd sirdoonka. Naxiime muddadii ay ku xidhnayd hay-adda sirdoonka iyo xarunta baarista dambiyada waxa ku dhacay tacadiyo kala gedisan baa ku dhacay. marka tacadiyada ku dhacay maanta iyadoo qoraal aan maxkamadda gobolka u gudbinay, waxaana rajaynaynaa maxkamaddu inay cabashadeeda ay go'aankeega ay kusoo dari doonto. qodobada Naxiime lagu xukumay waa qodobka labaad eeda labaad ee lagu soo ogay oo ah marku qofku xushmad darro ama aflagaado kula kaco hay-adaha dowladda ee dastuurku jideeyey sida baarlamaanka iyo ciidanka booliiska oo kale ama hay-ad kale sharci dejineed oo dastuurku qeexay. nasiib darro intii ay dacwadu socotay marxaladihii kala gedisnaa dacwad oogista may soo bandhigin xeerlaantu difaacyo ama cadeymo la xiriira eeda labaad ee maanta lagu xukumay.
marka waxaan arkaynaa in go'aanka iga gaarsii oo dadka lagu qancinayay in Naciima la xukumay laakiin ma ahayn runtii waxa go'aan cadaalada ka fog ma ahayn go'aan aanan cadaalada oo ku dhisaneen xaqiiqooyin iyo qodob sharci sidoo sheegayo tiirarka qodobka lagu xukumay marka guud ahaan waxaan ku soo koobayaa una qareenkii hore ba dhameeyay Naciima qof loo xiray markii hore aragtideeda isla markaana loo xukumay aragtideeda Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa